burcadbadeed soomaaliya oo shalay afduubtay markab lagu magacaabo m v cabdulahi ayaa ku hanjabay inay dili doonaan badmaaxiin la socda markabka oo u dhashay dalkaasi bangaldesh kuwaasi oo afduub ahaan ay u haystaan waxaana ay sheegeen inay mid mid ay u dili doonaan haddii aan la bixin lacag madax furasha oo ay dalbadeen fariin uu u diray xaaskiisa kabtanka markabkan oo catiiq ullah lagu magacaabo waxa uu yidri fariintan u gudbi qof walba sababtoo ah waxay naga qaadayaan mobeeladeenna hadalkii ugu dambeeyeyna waxaa weeye in haddii aan la bixin lacagta mid mid ay noo dili doonaan lama shaac in cadadka lacagta burcadbadeeda soomaalida ay ka dalbatay badmaaxiyaasha u dhashay dalka bangaldesh ee la socda markabkan mv cabdulaahi kuwaasi oo tiradooda gaaraya saddex iyo labaatan badmaaxe waxaa dhammaantood la sheegay inay ahaayeen dad markaasi ka shaqeeya markabka oo bangaladesh markaa kasoo jeeda markabka mvy cabdulahi ayaa kasoo shiraacday caasimada dalka musambiq ee maputo wuxuuna kusii jeeday wadankaisu-taga imaaraadka carabta markii la afduubayay afduubkiisa waxa uu ka dhacay shalay meel markaasi xeebaha soomaaliya ku dhow markabka waxaa la sheegay inuu waday conton iyo shan kun oo tan oo dhuxul ah oo uu kasoo qaaday caasimada dalka musambiq oo afrika ka tirsan koox burcadbadeed a oo lagu qiyaasayo inta udhaxaysa shan iyo toban ilaa iy labaatan oo aada u hubaysan ayaa markabka fuulay waxaana ay ku afduubteen unooa kilomitr meel dhanka bari uga beegan magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya sida ay sheegtay shirkadda leh markabkaasi la afduubtay afduubka maraakiibta ee xeebaha soomaaliya ee soconaya tan iyo bishii diseembar sanadkii tegay ayaa sare u qaaday walaa xoogan oo laga qabo inay dib usoo noqdaan kooxaha burcadbadeeda oo khatar amni ku haya maraakiibta ganacsi ee isticmaalaa biyaha badweynta indiya iyo kuwa gacanka cadmeed ee kulaala soomaaliya kooxda xootiyiinta shiicada ayaa weeraro waxay ka bilaabeen baddacas bartamihii sanadkii lasoo dhaafay waxaana ay sii xoojiyeen horaantii sanadkan weeraro badan ayay ku gubeen maraakiib laga leeyahay maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ah waxaana ay afduubteen markab laga leeyahay isra-eil xootiyiinta shiicada waxay sheegeen in weeraradooda garab istaag ay ugu muujinayaan walaalahooda falastiiniyiinta ee lagu gumaadayo magaalada khaza weeradan xoutiyiinta ee badda cas ka dhacaya ee maraakiibta loo geysanaya ayaa dhiira geliyey kooxihii burcadbadeeda soomaalida oo hadda u muuqda inay dib usoo noolaanayaan waxaana dhowaan ay afduubteen dhowr doomood iyo maraakiib iyadoo markabkan shalay ay ka afduubteen meel qiyaastii kun iyo boqoliy toban iy kow kilomitr dhanka bari uga beegan muqdisho ay ku soo beegmaysaa xilli dhowaan dowladda federaalk heshiis dhinaca difaaca badda ay la gashay turkiga kaas oo toban sano qaadan doono turkiga ayaa la filayaa maraakiib dagaal iyo ciidamo bad inuu u soo diro xebaha dalka soomaaliya si ay biyaha waddankan ay u ilaaliyaanintarnet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah